gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa shaaciyay jadwalka ololaha ee xisbiyada iyo sidoo kale maalinta uu sida rasmiga ah u bilaabayo ololaha doorashadu. Wariyaha ayaga Qadar Kaafi Muuse ayaa warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyay. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday waqtiga rasmiga ah ee Soomaaliland ka bilaabmayso ololaha doorashada madaxtooyada iyo siday xisaabtu u kala leeyihiin maalmahaasi. Afayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse iyo gudoomiyaha komishanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa digniin adag u diray xisbiyada qaranka. Halka waxaanu jecelahay inaan ka salaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu jecelahay oo kale halka inaan ka salaano ummadda reer Soomaaliland. Waxaad imika ina soo food saartay oo waqtigii in yar ka haray waxa weeye xilligii doorashada madaxweynaha. Dhowr iyo labaatan isho ayaa ka dhiman. Waxaan jecelahay markaa inaanu dadka ku baraarujino hawshu meesha ay marayso. Waxaanu kaloo jecelahay halkan inaan uga mahadnaqno iyagana dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kaleeto xisbiyada, golayaasha iyo bulshadaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidii uga qayb qaateen diiwaangelintii iyo kaad qaadashadii oo labadaba ahaa laba umurood oo hawlgelin ahaa oo waqti la soo maray kala gedisan. Waxaanu dadka uga mahadnaqaynaa sidii ay u xaq dhowreen ka qayb qaadashadaasi iyo habsocodka iyo weliba habkii ay nabaddu u socotay waqtiyadii ay hawshaasi ay socotay. Wacala aali wasaxbiya ajmaciin, maanta waa maalin Khamiisa bisha Oktoobar tahay 19. Waxaanu xarunta komishanka dhexdeeda kasoo maxayda jeedinaynaa war saxaafadeed aanu maxayda kusoo saarayno ololihii goortu bilaabmayo, siduu u bilaabmayo, anshaxyadii xeerarkii anshaxyadan soo saarnay maxay ka qabanayaan ololahan, iyo diyaargarowga guud ee loo diyaargaroobayo in 12-kii cishe ee ololahan ugu talagalnay saddexda xisbi ay bilaabmayaan maalinta Sabtida bishuna tahay 12-kii efood inoogu soo haysa insha allah biidmillaahi kariim. Marka waa fariin taariikhi ah, waa fariin koobaysa komishanka doorashooyinku inuu soo dhameeyey dhammaan wixii shaqo ahaa ee khuseeyey doorashada oo la gelayo diyaargarowgii doorashada. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noo dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, hal qof iyo hal cod ah, nabadgelyo iyo amnina inuu ugu dhammaata, inuu ugu bilaabantana insha allah biidnillaahi kariim. Waxaana halkan komishanku maanta fariin adag uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliland oo dhan ee gudaha ku nool ee ka qayb qaadan doonta doorashada codaynta codbixinta ee inagu soo fogood leh, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay muwaadiniinta ka qayb qaadan doonta, hadday tahay taageerayaasha saddexda xisbi qaran, hadday tahay xukuumadda iyo mas-uuliyiinteedaba, iyo hadday tahay ciidanka qalabka sida ee kala duwan. Komishanku wuxuu soo saaray xeerar anshax. Labadii xeer ee ugu dambeeyeyna ahaayeen xeerka anshaxa xisbiyada iyo xeerka anshaxa saxaafadda. Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.